سيدين كو هلكرنا دستور رسميا ديبوغيستا دستوركا وحو هلكا سارين ها وزارة داريمها دستوركا قدقا مده حبانا هرقلنتا يه ديبوغيستا دستوركا يوليبا قدقا بارلمان كايش قدفكا إلا سعودك هرقلنتا دستوركا وزارة داريمها دستوركا يا فضغيني سلطشيقا ددوينها يوذا حاجو ديدا سياسة دا لاسو كل مده سيوحي كسو بحا وقدبنيسا قدقا مده حبانا يه ديبوغيستا يه هرقلنتا دستوركا gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dhirigelinta dastuurka waxa uu diyaarinayaa qabyo qoraalka wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka gudiga baarlamaanka ayaa isku dhafka haya la socodka dhirigelinta dastuurka ayaa dib u eegis ku sameynaya qabyo qoraalka wax ka beddelka waxa uuna u gudbinayaa baarlamaanka federaalka baarlamaanka federaalka ayaa intaa kadib dood ka yeelan doona qodobadii wax laga beddelay iyo kuwa lagu soo daray dood iyo tuuxaan bixin kadib baarlamaanka ayaa ansixinayaa qabyo qoraalka ugu dambeyntii dastuurka la ansixiyay ayaa loo soo bandhigay afti dadweyne oo loo qaadi doona iyadoo ay u codayn doonaan dadweynaha soomaaliyeed ilaa iyo hadda waxaa dib u eegis lagu sameeyey shanta cutub ee ugu horreysa dastuurka ku meel gaarka iyadoo dhowaan lagu wado in shanta cutub ee xigtana ay soo gudbiyaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka